munaasabadan lagu dabaaldegay 23 sano guriga ka soo wareegtay markii la aasaasay ciidanka booliska Soomaaliyeed ayaa waxa ka soo qayb galay madaxweynaha Soomaaliya wasiirka amniga gudoomiyaha gobolka Banaadir xildhibaanada cusub ee labada aqal talayaha ciidanka booliska talayaha nabad sugidda madax ka socota UNK baada fanaaninta iyo qaybaha kala duwan ee bulshada waxana munaasabada lagu qabtay magaalada Tani Muqdisho waxana goobta ay ka dhacaysay munaasabada lagu xusay 23 sano guriga ka soo wareegtay aasaaska ciidanka booliska Soomaaliyeed waxa ciidankii halkaas ku sugnaa ay ku soo bandhigeen gaarta kiciyaar oo ay u riyaaqeen qaybii kala duwanaa ee madaxdii ku sugnaa goobta sidoo kale waxa halkaas lagu soo bandhigay ka turjumaya waxqabadka ciidanka booliska Soomaaliyeed oo ay ku soo bandhigeen kooxda heegan codbixin ka tirsan ciidanka booliska Soomaaliyeed ayaa halkaas waxay salaan sharaf ka qaateen madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud waxaana halkaas ka hadlay taliyaha ciidanka booliska saraaye gaas maxamed sheekh xasan xamuud ayaa waxa uu sheegay inay tahay maalin weyn isla markaana ay u tahay ciidanka booliska soomaaliyeed iyo shacabka waxaana uu sidoo kale ka hadlay waxqabadka ciidanka booliska muddadii kobnaad booliska soomaaliyeed waxa maanta kaaga muuqata kaalinta uu ka galay qabashada doorashooyinka dhammaan maamul goboleedyada iyo magaalada caasimadda doorashada lagu qabtay iyagoo oo runtii u taagan inay doorashadaas ay ku dhammeeyaan si nabad ah sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay wasiirka amniga gudaha xukuumadda Soomaaliya Cabdirasaaq Cumar Maxamed oo hambalyo u jeeday ciidanka booliisku waxaana uu xusay inay booliiska la shaqeeyaan shacabka tayeynta ciidamada booliiska Soomaaliyeed oo arkayso meesha ay gaarsiisan tahay waxay ku suurtooday isgarab istaagaaga iyo hoggaankaada ayay ku suurtooday in maanta cutubyo kala gedisan oo ay ka mid yihiin birmadka daraawiishta ciidamada walxaha qarxa ku takhasuso iyo cutubyada kale ee taraafikada ay halkan ay soo maraan oo ay bandhig halka ka sameeyaan.